wadawa qadarinta in ka badan 12 xubnood oo xiligan ka kala socda gudiga hay'adda shaqaalaha mahadka shaqaalaha dawladda banka adduunka sidoo kale khabiir madax banaan oo kulamay xubnaha ka kala socda wasaaradaha xiligan boosaska shaqo ka banaanadeen ee buuxintooda lagu foogan yahay farxaan aadan haybe gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda oo dhankiisa qaaday dhaarta maanta ayaa dhanka kala kula dadaarmay inay dhankooda guntiga dhishay isaga dhigaan sidii hab cadaalada waafaqsan loogu kala saari lahaa in ka badan 1500 oo shaqadoon kuwaas oo u tartamay buuxinta 26 boos oo dhawaan ay shaacisay hay'adda shaqaalaha dawladda kuwaas oo ka banaanaaday maxadka shaqaalaha dawladda hay'adda shaqaalaha dawladda wasaaradaha maaliyadda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada qorsheynta qaranka gaashaan dhiga cadaaladda iyo sidoo kale tamarta iyo macdanta waxaan rajaynayaa idinku dardaarmaya iyadoo dhaar la idinku dhaarin doono inay cadaaladda sugeysaan oo qaranka uga wakiiltihiin dad u cuntama oo xula oo sida loo qoray boosishanada loo dooriyay wasaaradu soo dalbadeen aa ugu xushaan kitaabka Ilaahay baa laydinku dhaarin doonaa biidnillaahi tacaala aniguna waxaan idinku dardaarmayaa inaa ila aakhiradiina uga baqataan adduunyadiina ku ilaashataan ilaahayna subxaanahu wa tacaala kaga baqataan si lillaahiya inaa arintaas 1500 ee soo dalbada shaqo ee dhallinyar iyo aqoonyahana ee 26 ka boosishada soo dalbaday wasaaradda tamarta wasaaradda cadaaladda wasaaradda shaqo-gelinta gaashaan dhiga wasaaradda qorsheynta hay'adda shaqaalaha dawladda maxadka shaqaalaha maaliyadu kuma jirto maaliyadu waxaan usoo galeynaa waxa weeye maadaama lacagta lagu la siinayo mushaharka iyo walbaanku bixinaya waxay martaa wasaaradda maaliyadda iyo xisaabaadka iyagaa markaa anagu jeeg ma saxiixino iyagaa saxiixa iyagay martaa xisaabaadka martaa maaliyadda martaa markaa sababtaas aan usoo gelinay accountable in loo noqdo iyadana wayo haddaan sidaa la isugu celino check and balance systemka loo ilaalin qarankeenu dhismi maayo oo qofo meeshu hayo lasii jeesto marka annagaa kusoo daray anaa go'aansaday oo kusoo daray wasaaradda maaliyadda waa in cidi ka joogtaa si ay ula socdaan lacagtay bixinayaan sidee loo qaatay shaqaalaha lacagta siinayaan iyadoo haddana xisaabta gobol banka ka baxaysa iyo mashruucan marka dardaarankaygu waxa weeye inaa dadaal badan la gelisaan daacadnimona ku shaqaysaan waa laydinla soo hadli waxbaa laydin soo sheegsheegi dhagaha ka furaysta idinkoo ilaahay ka baqayo xusuusan dhagaha ka furaysta haddii cidi faragelinayso diyaana kii weynaayo faragelin lahaa xaraam ma dhacayso qof idinku soo faragelin karaa ma jirto nidaamkaasaan aynu doonaynaa wixii inaynu qarankeena ugu adeegno inaynu ku wadno si dhallinyaraduna ugu qanci karayso iyo aqoonyahankuba in wixii kii waayana uu ku qanco kii helaana inuu cadaaladu ku helo cidi keenin ama reer keenin ama dana kale lagu keenin inuu aamino taas biidnillaahi tacaala waxaana intay kulanku soconayay dhankooda halkaasi ka hadlay Simon oo ah khabiir madax bannaan islamarkana hay-adda shaqaalaha barnaamijkan kala shaqaynaya ifraax waa agaasimaha wa shaqaalaysiinta hay-adda shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale cabdi aadan diri waa madaxa mashruuca dib habaynta shaqaalaha dowladda iyagoona si isku mid a hoosta ugu xariiqay muhiimadda gaaraanada kulankani leeyahay waa hawl aad u culus ilaahay subxaana watacala waxaan ka rajaynayaa ilaahay noo fududeeyo xilkaas gacanta aan ku hayno boosishanada waxaa soo xareeyey 1500 oo codsadayaal oo kasoo kala codsaday wasaaradaha usoo wada codsaday wasaaradaha right now the process is running very smoothly we are screening the database of the applicants and soon we'll be giving a short list of the candidates to go to the final interview process yeah team kan say u gudan lahayn hawshooda marka waxa rajaynaya dardaaranka ifraax iyo Simon ba ay sheegeen inuu si wadno oo ah culaysay jiri karaya laakiin inuu transparent wixii ku wadno daahfurnaan ee noqoto waayo wax la maamuli karayo consultant wuxuu soo diyaariyay all the stages marxaladii ay mari lahaayeen selection oo dhan gudoomiyuhu waa diyaarsan yahay marka wax musuqmaasuq iyo madmado geli karay mare one stage markuu dhammeeyaba dusha lagala socdaa dib baa loogu noqon karaya waa la refer garan karayaa xitaa Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga Somali Cable Argis.